Dowladda Soomaaliya iyo Serbia ayaa hore u lahaa xiriir dheeri ah. Arrintani ayaa imaanaysa kadib markii dadaallo dheer ay sameeyeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Hay'adaha Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ay dowlado badan ogolaadeen in baasaboorka Soomaaliya lagu geli karo dalalkooda. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Belgrade, Serbia ayaa si rasmi ah u gudbisay muunadda saxda ah ee baasaboorka Soomaaliya. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca qunsuliyadda Marwo Vaira Fesika, oo ay wehelinayso ku-xigeenkeeda Marwo Maria Jan Silvia, ayaa safaaradda ka gudoomiyey muunadda saxda ah ee baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saddexdiisa nooc. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay u mahadcelinaysaa Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Berliya iyo diblomaasiyiinta hawshani fududeeyay. Zikriyo Cusmaan Cabdizaki, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.